سياسي عبد القادر علي اوبسيو كميدا سياسيين سوماليلاند انت بدن كا هادلا حالد كاستو ودان كومريو اهنا سياسي ان يسودو دخدخادا ايا وحو فريمي ودنبيه او كلا دري كوميشن كدورشوين كا سوماليلاند سدخدا مشرح اي كترتميا سدخدا حسب قرن سوماليلاند اي غوديد كوميشن كدورشوين كا اسوغوغو باقي ان حالد كاستو لو سو غدبوناتو كوميشكو او غوان كا قاتو وحو سيدو كلا اوغو باقي مشرحين سدخدا حسب قرن ان نبدا اي كلا دبينت سوماليلاند ay ku soo aanamaashay ay ilaaliyaan una hoggaansamaan wax kasto ay soo saarto gudida komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland waxa ugu dambeeyay baa qudre shacabka Soomaaliland isagoo ugu baaqay in shacabka Soomaaliland ay ilaashadaan nabadda 72 sano ee ay Soomaaliland jirtay ku soo aanamaashay isagoo ugu baaqay inaanay ku dhiga burjumi siyaasiyinta kala duwan ee ku loolamaya jagada musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliland maamuli doona siyaasigu arrimaha si arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid aha waxaan doonayaa halkan inaan ku soo dhaweeyo runtii kuna hambaliyeeyo in wada hadaladii ee safkaradkii u dhacay sida quruxda badan ee xisbiga wadani iyo commissionka gudida doorashooyinka waxa la wada ku hambaliyeenaya waxaan runtii aad ugu sii mahadnaqayaa in musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Eero waxaan leeyahay jasaakum la khayra jasa iyagana waxaan leeyahay commissionkana idinkuna sidaasi leeg waa mahadsantii talabaad waxaan doonayaa halkan inaan talayaar ugu soo jeediyo saddexda musharax iyo gudida doorashooyinka iyo shacab weynaha Soomaaliland saddexda musharax waxaan leeyahay Soomaalidu waxa ku mahadsan kaar inteeda waa ku duq waxa tihiin maanta dadkii wax loo sheegi lahaa ma tiidin intii la idinka yaqaanay ee dadkan idinka baranayeen ee intaa ku soo leekaanayseen waa dhex joogteen ummadan iyo dalkan cididinka waarin mayso cidina idin sheeg mayso la xajcalada waddankan aa u leedihiin waxaan leenahay waan ku sii baraarujinaynaa inaad ku baraarugtaan oo qadarka ilaahay rumaysaan waayo malaayiin wari biqadar laa yumni billaah baa layidhi qofku haddaanu qadarka rumaynin ilaahay muu rumaynin waxa weyan kursigan aynu lagu tartamayo qof uunbaa ilaahay u qoray subxaana watacaala saddex diinan mid ka miduu noqon karaa mid kaloo noqon karo oo ilaahayba uu keeno marka qofkii loo qoray weli moo intaa in badan baad la arkayay cunto iyo sharaab qof loo diyaar gareeyay qof kale oo calaf kalihii uu cunay oo kii loo diyaar gareeyay baanu calaf ku yeelan marka kursigan cidda calaf kuli way tagaysaa inaad idinku qadarka ilaahayna ku kalsoonaataan waddankiina iyo mustaqbalkiinana aa u tudhaan ayaan baan idinkula talinaya gudida doorashooyinka waxaan leeyahay waxaa la idinka rabaa cadaalad Soomaali waxa ku mahmahad arag cadaalad waa sida awr shakalaya waxaan leeyahay gudida doorashooyinka wacdiluhu aqrabu litaqwa ba ilaahay war cadaalad sameeyaa cadaalada ugu dhow ala ka cabsigeen Soomaalidu waxa ku mahmahada waxa la yiri waraab ayaa bukooday waraabi markuu bukooday waraab kale u tagay oo waraabiyasha daweeya waraabi markuu ku yiri waraabo ee kitaabday xanuunkani haya bal dawadiisi wuxuu ku yiri 10 cishay goob maqnaa dawadaadii ma garanayeen uu ka maqlaaday 10 cishay ka bacdi ku soo noqday waxa daweeyo haysaa uu ku yiri wuxuu ku yiri waxaan dawo kuma hayo waayo wuxuu sidii waraabayaasha wada weyn jiray wuxuu yiri adiga dawo waxaan kuugu waayay afar guddi loo diray oo gar ee xaq qaaday wankii loo qalay baad lafahoodii cuntay saasaan markaa dawo kuugu helay baladeeg wuxuu dawo ku waayay waraabahaasi lafihii afartii guddi garta ee xaq qaaday waxaan leeyahay gar eexo wax ka xumi ma jirto aad qaadaan waxaan leeyahay qoorta hadii la idin jaraayo guddida commissionka qoorta hadii la idinku gooyay runta sheega oo xaqa sheega waa cadaalad dadka yacni cadaaladahan ha ku salaysnaada hadalkiin iyo go-aankiin oo bini aadamka yacni ilaahay baa yidhi waa xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam ina sidqa yahdi ila albirri wa ina albirra yahdi ila aljanna yacni runtu waxay kugu xanuunisaa jannada wanaagee kugu xanuunisaa wanaaguna jannadu keliya wa ina alkadba yahdi ila fujur wa ina alfujur yahdi ila naar naartuna xumaanta ku waa xumaantuna naarti ku gelisa marka ragga baa la yiri Soomaali waxa ku mahmada ragga runtu way ka naxisa wax samayasho runtu haddaad sheegtaan waa cadaalad yacni ka martaan wixii ilaahay subxaana watacaala idiin dhiibay ee ilaahay kula xisaabtamayo ee ummadana idin ku sugayso waa xaq iyo cadaalad ku soortaan waxaan leeyahay ilaahayna waa ku liibaanaysaan dadkuna way idinku ducaynayaan waana ku guulaysanaysaan wala qoortaba hala idinku jarayay waxaan leeyahay ka laabanina taasaan idinkula talinaya gudida commissionkana shacab weynaha Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa inaanay cid waxba asaadun weynaha inay ku xisaabtamaan iyo leeyin weynaha wada eegayaan inaanay waxba haynin ilaahay inay ku xisaabtamaan dadku oo ilaahay isku xidhaan qofku intay ilaahay u jiro iyunbay guusha u jirta marka waxaan leeyahay ilaahay aynu isku xidhno caalamkan aa sheegaysa anaa leedin weynaha wada eegayaan ilaahay u soo noqday ilaahay ku xisaabtamaan 72 sanoodood baynu taaganahay
wax ayna taray ayna tarayaan caalamku ma jirto hadayna taray hada waxayna tar lahayeen 72 sano dad bayna tar lahayeen ayna cilada taaganahay ayna ictiraaf wajisanayno cid kali oo wali inaga tartay in caawisay doorashada ugu dambeysay wadaga arkaya inaga qabsanay waxayna tarayaan ma jirto waxaan leeyahay shacabka indhihiina iyo aragtidiina ha eegina hoosina ha eegina hareerihiinaaga aragtidiinana meel fog wax ka arko oo yaan leey fogey baan leeyahay aragtidiina shacabka waxaan idin dardaarmaya maanta waxaynaan noqon oo aynaan inagu iska dhigin inaynaan noqonaynin dadaal xaj cabaas waa gaarwana dhaaf karaa baa leeyahay inaga la inooga baahay inaan wax qabsano inaan caalamka ku xisaabtamno looma baha shacabkana taasan u dardaarmaya xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star tv hargeysa